jacaylkii ama xiriirkii aan ku sii dheeraa lahaa waxaa ii fiicnaatay inaan waxbarashada ninka waxbarashada aan maarta usha u jalleeco. Waxbarashada waa hubka ugu awoodda badan ee xaalad kasta ee jirta. Marka xaqiiqada laga hadlayo qalinka, waxa uu ka awood badan yahay xabadda qoriga iyo midida. Marka aad tahay qof jir ahaan aan dhammaystirnayn, way adag tahay inaad nolosha heer la taaban karo aad ka gaarto, gaar ahaan marka aad tartan waxbarasho aad la gasho dad kala duwan. Caafimaad ahaan wanaagsan adiga ooysan ku dhammaystirnayn lixdi lixaad ee bini'aadamku uu ku sameeyo horumarka hadafyadiisa. Biyodhaca sheekadeena waxa ay taabanaysaa Cabdirasaaq Abtidoon Warsamo, oo ah wiil dhallinyaro ah kaas oo naafo ka ah labada gacmood. Waxaa u suuro gashay mid ka mid ah hadafyada ugu adag ee dhanka waxbarashada, isaga oo dhammeeyey heerka koowaad ee jaamacadda sanadkan. Waxaan hor dhigay su'aasha ah sida ay ugu suuro gashay bilowga waxbarashadiisii maadaama uu naafo ka yahay labada gacmood. Yee ahayd ciddii ku dhiirigelisa Cabdirasaaq ka hor inta uusan diyaarin safarkiisii waxbarashada? Wallaahi, horta waxaa ka mid ahay aabahay labadeed waalid oo aan kala dhicin, aabahay macaan Warsan Axmed Cali iyo hooyaday macaan Salaad Milisiyaad. Kabacdi waxaa igu dhiirigeliyey dhalinteyda, dhalinyarteyda iyo maaragtay isheeg bulshada oo arrimaha bulshada dhalinyarta oo maaragtay isheeg aan isku meel kusoo kornay, yar saaxiibkeeyo maaragtay isheeg la dhaho Noone oo hadda gobolka jira, iyo yar saaxiibkeeyo ugu weyn oo ugu qaali asagana qoda ah oo Joori Sheikh Xuseen Caraale, iyo walaalkay Maxamed Cilmi iyo walaalkay Cabdulla Cali Yuusuf, dhammaan dadkaas ugu dhiirigeliyey markaa Muqdisho soo galay oo Muqdisho maaragtay waxbarashada aan ka bilaabay. Qaar ka mid a saaxiibada ay isku xaafada ahaayeen ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta guusha uu gaaray Cabdirasaaq. Waxa ayna yidhaahdeen: Cabdirasaaq Warsame Axmed waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon. Cabdirasaaq waxaana isbaranay muddo adigu waxaa isnaqaanaa muddo adiga 15 sano ku dhow unbaa isnaqaanaa. Waxaan dhan kasta waxaanahay dad oo waxbarasho hadday noqoto saaxiibtinimo iyo dad isku dhawaasho intaba waan wadaagnaa. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa runtii dad sida u fekerayo iyo sida uu muhiimi iyo mustaqbal uu waxyaaba uga fekerayo, sida uu wax u baranayo, intaba qof yacni meela ama meel oo baahi gaara qaba, yacni inuusan ahayn aa kuu muuqanayso bal uuba ka dadaal badan yahay annaga oo lixda lixaad oo dhammaystirantay naga dadaal badan yahay Cabdirasaaq. Wallaahi Cabdirasaaq, waxaan ugu dhiirigelinay horta marka koowaad qofku dhiirigelintu waa qofku waa labo, inaad ka saacido xagga nolosha oo xagga tacliimta iyo inaad ka saacido xagga maalka. Marka Cabdirasaaq anagu maal iyo xagga midna kama aana saacidin dadka walaalihiisa walaalaha kale oo abtiyaashiisoo kale iyo aabihiisoo kale iyo hooyadiisoo kale iyo dadkaasa ka saacidiyay xaggaas nolosha. Annagana laakiin waxaan ka saacidnay inta xagga saaxiibtinimada, xagga waxbarashada aan ka saacidnay, inkastoo isagu qofku uu ay ka go'need isaga inuu nolol ka yeesho, hadafka uu nolol ka gaaro oo noloshiisa uu meesha ugu sarreeyo uu geeyo oo xaqiijiyo riyadiisa. Waxaana maantana meesha uu soo gaaray waxaan u rajaynaa meel ka sii wanaagsan inuu gaarsii doono, maadaama hadda dadka lamidka oo indha u noqda dadkii maanta la joogay oo ku nool lahaa oo la joogay oo wax u noqday hoggaan. Mar kale ayaan weydiinay Cabdirasaaq inuu aaminsanaa ka dhabaynta yoolkiisii waxbarashada uu xaqiijiyey. Dhammaan ardaydii maanta waxay la soo baratana waxaan leeyahay hambalyo congratulation, farxadda ila qaateen midtaan lamidna waan ka hayaa, waana ay sii socod doontaa insha allahu tacaala dula ilaahdo. Waxbarashadu waxa ay leedahay caqabado badan oo ay la kulmaan ardayda, taas oo sababto in arday badan ay ka haraan safarka adag ee waxbarashada, balse kuwa naafada ayaa ah kuwa ugu nugul dhibaatooyinka waxbarashada, sida Cabdirasaaq oo u sheegay goobjoog. Inaan maaratay buugga aan wax ka diyaariyo, weliba xataa barsiishada ugu horreya inaan xataa wax ka soo jeediyo asaga igu dhiirigeliyey, inkastoo laakiin hadalkayga oo badbadnaay oo aan barsiinshiga jaamacadda markaa maarata isheeg bu maarata la diraayo kale chapter semanty oo kale ama maarata la diraayo kale barsiinsha lasoo jeedinayo kale maarata isheeg markaasoo kale aan soo jeedi jiray aniga. Marka macalinka wuxuu dhihi jiray ninka Cabdirasaaq tiimkan adaa ka mid tahay adaa buugga soo jeedinayo ogow. Maalinta qalin bedelashada heerkan oo kale jaamacadda, ardada waxa ay dareemaan farxad iyo bogaadin kala duwan, balse qaarkood
halkaas ay ku joojiyaan inay sii wadaan waxbarashadooda halka kuwa kalena ay sii kordhiyaan aqoontooda iyo garaadkooda. Haddaba ardaygan ay u daaran tahay sheekadan muxuu dareemayaa niyad ahaan? Muxuuse yahay qorshaha u yaalo? Wallaahi waxaan dareemayaa farxad aad u wanaagsan maanta, maadaama ay maarata dhalinteydii igu sii dhiirigeliyay ay maarata garabkayga taagan yihiin soomaali weyna meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo muslimiintana aad ay u mahadsan yihiin, waayo maaratay maanta waxaan dareemay waxaa farxad aad u wanaagsan aniga, iyo maaratay farxadda layla soo garab istaagay iyo dhirnaanta laysoo siiyey iyo garab istaaga maanta juhdiga laygu soo bixiyey mustaqbal if ayaan rajaynaya insha allahu tacala adulla yiraad. Jihada aad waxbarashada ka bilaabayso waxa ay go'aamisaa mustaqbalka noloshaada, kamana dhigna inaad heer gaari karin haddii aad naafo tahay sida Cabdirasaaq una taagtaagsada goobjoog Muqdisho.